ogaysiis ogaysiis dadweynu ma tahay ruux ku cusub waddankan Sweden oo doonaya inaad la jaanqaadid waxna ka qabsisid waddankan Sweden in lagu hayo koros ku fududeynaya la qabsiga dalkan. Haddaba ma degan tahay caasimada labaad ee dalka Sweden magaalada Gothenburg? Horey u gaar xafiiska Samuels Orienteering ee jidka Underland 19. Halkaas oo aad ka heli doontid macallimiin Soomaaliyeed oo kaa qabtiri doonta sidii aad ula qabsan lahayd nolosha bulshada dadka iyo dalkan Sweden, sida daryeelka caafimaadka, shaqada, waxbarashada iyo ogaanshaha waajibka saaran shaqsiga ku cusub waddankan Sweden. Ogow, koorsku waa bilaash ama lacag la'aan ayaysan ku dhaafin. Koorsadu waxay ku baxaysaa luqadaada afka hooyo ee Soomaaliga. Haddaba horey u gaar maamulka xafiiska Samuels Orienteering ee magaalada Yetobori. Waxaa halkaasi diyaar kuugu ah Cabdiwaxid Siciid Jaamac oo aad kala kulmi doontaan sadhaweyn fiican iyo shaqo hufan oo aad ku qanci doontaan. Sidoo kale waxaa iska diiwaangeli kartaan barta internetka ee ciwaankeedu yahay www.yetobori.se/samhelsorienteering. Wixii faahfaahin intaa dheer, kala xiriir Cabdiwaxid Siciid Jaamac telefoonka 0-3-6-7-9-6-2 0-3-6-7-9-6-2 Hamugan, hamugan, ehor ugar.